sagal jad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo qalabkan carwadan ay noo furtay wuxuu sahlayaa in dadku ay yimaadaan carwada oo qiimo jaban ay ka siistaan. Marka qof waliba shaygii ama ashyaadii uu maalinta qiimaha weyn. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha u sheegaynaa inaanu idiin keennay agab aad u tayo badan oy ku dabaaldegayaan oy ku muujinayaan qarannimadooda oo runtii qiimo aad u macquula oo jabanna aanu dadka halkan ugu adeegno. Sagal jadna runtii maadaama ay in badan hormood ka ahayd daabacaadda iyo runtii casriyeynta ee qalabka casriga ee runtii daabacaadaha, waxaan ugu hambalyeynayaa inay markasta iyaduna garab taagan tahay qarannimada iyo inay garab taagan tahay bilicda iyo inay garab taagan tahay horumarka. Waxaan hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jad iyo saaxiibkay iyo maamulkay shaqaalaaba shacabka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba inay ku dabaal degaan qarannimo, inay ku dabaal degaan midnimo. Shirkadda daabacaadaha casriga ee Sagal Jad ayaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah uga daahfurtay carwo ay ugu talagashay munaasabadda qaran ee 18 May. Carwadaas oo laga furay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda Sagal Jad iyo waliba gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, maayorka caasimadda Hargeysa xildhibaan Raabo, iyo waliba marti sharaf lagu soo marti qaaday munaasabaddaasi lagu furayay carwada loogu talagalay munaasabadda qaran ee 18 May ayaa ka soo qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf R, gudoomiyaha guud ee shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jad. Waxa uu ka warramay waxyaabaha ay halkani ku hayaan iyo waliba carwadani sababtay ugu talagaleen. Waxaanu yidhi halkan waxaanu ku daahfuraynaa haddii aanu nahay shirkadda Sagal Jad ee daabacadda, carwo aad u qiimo badan oo ka duwan carwooyinkii hore loo qaban jiray. Carwadan oo aanu ugu talagalay munaasabadda 18 May ee qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, halkan oo aanu ku diyaarinay agab aad u badan oo runtii dadweynaha iyo shacabka reer Soomaalilandba ay ka adeegan doonaan. Markaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay ee halkan jooga, gudoomiye Khaalid Jaamac Qodax, Maayor Cabdikariin Axmed Mooge, iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, iyo saaxiibkay BK, waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkan, sanadkiisa Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan macaamiisha iyo dadweynaha u sheegaynaa inaanu idiin keennay agab aad u tayo badan oy ku dabaaldegayaan oy ku muujinayaan qarannimadooda oo runtii qiimo aad u macquula oo jabanna aanu dadka halkan ugu adeegayno. Geestood iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabaddaasi. Waxay shirkadda daabacaadaha casriga ah ee Sagal Jad ku bogaadiyeen adeegyada ay bulshada u qabato, waxaana yidhaahdeen: waxaan ku faraxsanay inaanu joogno shirkadda oo madaxda iyo mas-uulka ee saaxiibkay Cabdi Yuusuf R ee Sagal Jad oo furtay carwada loogu talagalay qalabka hadiyadaha iyo dharka iyo calamaanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May sanad guurada 300-aad. Waxaan hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jad iyo saaxiibkay iyo maamulkay shaqaalaaba shacabka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba inay ku dabaal degaan qarannimo, inay ku dabaal degaan midnimo, inay ku dabaal degaan wadajir. Waa maalin qaranku ku leeyahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa calanka gaarka ah ee qaranka. Calankaasaynu dhammaanteen ku dabaaldegnaa, midnimaynu ku dabaaldegnaa, walaalnimaynu ku dabaaldegnaa, wadajir baynu ku dabaaldegnaa. Ilaahay waxaanu naxariis weydiinayaa dambi dhaaf iyo caafimaad intii dhimatay waxaanu ugu weydiinaa ee dalka u soo halgantay inuu Ilaahay u naxariisto. Abaalkii dalkana u galayna waa jar iyo xasanaad ka siiyo. Farxad iyo sharaf iyo reynreyno ah inaanu shirkadda Sagal Jad kala qayb galayno carwada ay ku soo bandhigayaan agabka loogu xusayo munaasabadda weyn ee 18 May. Bishii May baynu ku jirnaa oo ah bil ka suntan halgankii iyo runtii xornimadii iyo astaantii Soomaaliland. Aad baan ugu faraxsanahay Sagal Jad inay runtii qalabkaasi soo bandhigto oo runtii iskugu jira qalab munaasabaddaasi siyaabo kala duwan runtii lagu xusi doono. Maanta oo runtii qalabkaasi lagu soo bandhigayo mas-uuliyiinta joogaan ka hay'ad shaqaal ahaan runtii inaanu ka qayb galno oo aanu fudino hoolkii weynaa ee hoolka hay'ad shaqaalaha annagana sharaf iyo farxad bay noo tahay, oo ah meel runtii qof kasta oo reer Soomaaliland uu kasoo gaari karo inuu wax ka iibsado, munaasib ku ah runtii inuu soo gaadho isaga oo aan isticmaalaynin runtii markaad eegto degmooyinka magaalada oo dhan meel runtii
access loo wada helaya ay tahay marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in maanta carwadaasi la soo bandhigo ummad waliba waxay weynaysaa maalinta qarankeeda innagana waxa fudo inagu soo haysa maalintii qarankaas 18 May maalinta maalmaha ku jirin maalinta xambaarsan taariikh maalinta xambaarsan ummad iyadu wax qabsatay maalinta xambaarsan ummad iyadu nabadeeda soo dhisatay maalinta xambaarsan ummad soo halgantay dhowr iyo 30 sano iyadoo adduunkuna xaqraday waxna aanu la qaban maalin koobsanaysa wax fara badan oo halkan aanu kusoo koobi karin sagal jeed waxaan uga mahadnaqayaa in maalintaas inagu weyn ee qof waliba ay tahay inuu muujiyo siday maalintani ugu weyn tahay maalinta qarannimadiisu ugu weyn tahay in agabkii ama qalabkii aynu ku weyneyn lahayn inay sagal jeed inoo keento sidii awalba aynu u keeni jirtay oo qof waliba uu ka helayo wixii uu rabay markaa maalinta inuu ku weyneeyo sagal jeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waayo qalabkan carwadan ay inoo furtay wuxuu sahlayaa in dadku ay yimaadaan carwada oo qiimo jaban ay ka siistaan markaa qof waliba shaygii ama ashyaadii uu maalintan qiimaha weyn ku weyneyn lahaa waxaan rajaynayaa in carwadu furitaanka aanu furna khayr u horseedo dad badan inay yimaadaan guriga shaqaalaha oo markaa qalabkii ay ku weyneyn lahaayeen maalmahan maalintan ugu qiimaha badan iyo maalmaha ka horreeyaba inuu halkii yimaado uu ka ibsado waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda qof kastoo muwaadin oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo gurigiisa rinjiga ka bedelo hortiisana nadiifiyo sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo oridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay oo qof kastoo inaga inaga mid soo baxa calankiisana uu weyneeyo astaamihiisa uu weyneeyo maalintana uu weyneeyo dibna u xasuusto halkaynu ka nimi xasuusto halkaynu taaganahay iyo nabadda aynu halkaa kusoo gaadhnay saadaaliyana insha allah mustaqbalka halka aynu u socono qof kastoo muwaadinina markaa doorkiisa inuu markaa qaato waxaynoo ballana maalintan oo maalmihii hore ka duwanaata soo bax intii hore ka weynaada dadkanoo muujiyay inay ummad dalkooda iyo dadkoodaba jecel maalinta qarannimaduna waa sumadda maalinta aynu markaa dadka aynu nahay adduunka u sheegayno waxaynu u taaganay adduunka u sheegayno qarankeennu wuxuu yahay adduunka u sheegayno qarankeennu qaramada kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay aynu u sheegayno inaguna reer Hargeysa haddaynu nahay magaalada inaynu nadiifino bilcinno qurxino albaabada rinjiyada ka bedelo guryaha rinjiyada ka bedelo dhir beerno qashinka iska qaadno qof walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo calanka laalaadiyo meheradiisa iyo gurigiisa meherad walibana markaa calanka iyo astaamaha qaranka inay markaa meherada ku xidhoweyy waa Maxamed Xuseen Ibraahim oo Real TV magaalada Hargeysa.